iyadoo barihiidan ba ee beelaha qaarkiis ay cabasho ka muujinayeen sida ay wax u socoto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa arintaas ka wareysanay Sultan Burhan Boqor Faarax oo ah boqorka u matalaya Soomaaliland baarlamaanka Soomaaliya Sultan Burhan Boqor Faarax ayaa waxa uu walaac ka muujiyay sida wax u socdaan wuxuuna arintaas ku eedeeyay gudiga doorashooyinka dadban arintaas horena waan uga hadlay muddo soo jeetamaysay ugu dambeyntii waxa maaratay la soo gaaray in gudigii sare ee odayaasha ama gudigii sare ee heer maamul ee Soomaaliland inay soo gudbiyaan liiskii kaban dambeystahayd markii ay soo kala shaandheeyeen dadkii maaratay musharaxiinta ahaa ee daneynaya aqalka sare 11ka ee ka mid ah gobollada ka soo jeeday waxa kale iyadana ay dhameystireen in ay kuraasan qaybiyaan oo maaratay ay qaab gobol ay ku qaybiyaan ay ahayd in la qabto biyo maaratay maalintii ku xigtay bisha 9-keedii ilaa hadda ma qabsoomin arrintaasna waxaa u sababa oo carqalad ku haya horena ugu hayay carqalad soo jiitantay soo jira ah gudiyada doorashooyinka dadban Suldaanka ayaa waxa uu soo hadal qaaday in waxyaabaha ay qorteen dib loo bedelay sida ay isku ogaayeen inaysan wax u dhicin gudiga doorashooyinka rag badan oo horena waa lagu reebay arrinta waa laga diiday oo ka mid yahay gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiyaha hore ee maxkamadda sare Cadiid Cabdullaahi Al-Kaxanaf oo maalintii degmada Burco doonayay inuu ka tartamo layiri waxa uu dhalatay gobolka Waqooyi Galbeed Saaxil degmada Saaxil baad u dhalatay oo laga reebay waxa kale oo jira nin uu sheegayna Togdheer oo doonayay inuu ka tartamo kursiga labaad ee gobolka Sanaag oo isagana laga soo celiyay gobolka Togdheer baad u dhalatay sidaa awgeed taasi way adkaatay iyada oo culays badan la saaray waqti badan lagu bixiyay nimanka aan sheegayna hore liiska loogu soo saaray iyadoo maaragtay taas uu maaragtay ka dambeeyo xubin ka mid ah gudiga odayaasha 7-da oo maaragtay ah gobolka Sanaagna ka soo jeeda oo leeyahay Axmed Jaamac oo aan maaragtay runtii nin odaya oo sarkaal oo dawladda siyaad bareen maaragtay sarkaal ahaan jiray ugu dambeyn Sultan Burhan Boqor Faarax ayaa waxa uu gudiga doorashooyinka ka codsaday in ay ka daayaan faragelinta ay ku hayaan kuraasta gobolada Waqooyi ee aqalka sare Dirashid Sandheere Star TV magaalada Muqdisho